madaxweynaha la doortay ee Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu weeliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland siyaasiyiin waxgarad iyo xubno ka socda asxaabta qaranka Soomaaliland shacab tiro badan ayaa magaalada Hargeysa kaga qayb galay asqaran oo lagu sameeyay gudoomiyihii guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee Soomaaliland marxuun Cabdirasaaq Jaamac Cumar in ciyaalo magaalada Hargeysa ku geeriyooday mas-uuliyiinta aska ka qayb galay ayaa Ilaahay uga baryay marxuunka inuu ka waraabiyo jannadii firdowsa waxaana ka sheekeeyeen taariikhdi uu soo maray marxuunku xubnihii kala duwan ee taxsida diri ayaa yidhi halgabaa weyn buu ahaa dib u dhiskii qarankan dib u dhiskiisii dowladnimada Soomaaliland ee maanta jirta qaybin ka soo qaatay buu ahaa mudan inaga baxay weeye xaaskiisii caruurtiisii waxaan leenahay Ilaahay samariyay iman ha ka siiyo waxaan halkan tacsi uga dirayaa gudoomiye Cabdisaaq Ciyaale waxaan leeyahay Allah ha u naxariisto Ilaahay qabriga ha u nuuriyo rawdo min riyaad aljanna jannaha uga dhiga qabriga ehelkiisii iyo caruurtiisii iyo qaraabadiisii iyo xaaskiisii iyo dhammaan asxaabtiisii iyo inta ku hareeraysan iyo qarankoo dhanna tacsi baan uga dirana waxaan leenahay samariyay iman Allah ha ka siiyo Cabdirasaaq Allah u naxariisto wuxuu ahaa lix sana nuu shaqaynaynay imika markii hore haran isu niqiinay nin naxariis badan buu ahaa nin qalbi wanaagsan buu ahaa nin deeq badan buu ahaa saaxiibkay buu ahaa aniga aada baan aqoon badan isugu lahayn in mudaana uu xanuunsanay marka dee qof walba waxa loo sheegayaa inay halkan inoo dambeynayso oy taasi ugu dambeyso ilaahay naxariis u sheerno ha ka waraabiyo Cabdirasaaq Ciyaale wax kaloo aanu qaban karaa maanta ma jiro nin aad iyo aad u sharafadan buu ahaa nin diinta ku wacan buu ahaa nin aadaminimada iyo saaxiibnimada iyo dadka aad ugu fiican buu ahaa ilaahay waxaan leenahay naxariista jannaha ka waraabiyo Cabdirasaaq Allah u naxariisto qabriga Allah u nuuro dhammaan waa la dhiman cidi hadhi mayso innagana samiri imaan Allah inaga siiyo Ciyaale malaha intii uu garaasaday ilaa imika waa isnaqaana waan isag joogna wuu naga yaraa in badan marka nin wanaagsan oo markii hore diinta aad u qabsaday oo halkii loo jiray waxdada dadkii xaafil qur-aanka ahaa buu oo aad diinta ula qabsaday isagoo yar uu shaqo galado isagoo aad u dhalinyaro abuu cali jirde iyo kambari sameyn jiray marmarka iyo la shaqeeyey oo ilaa Brazil uu ka soo qaaday ganacsi iyo alaab iyadoo aad loo yaryaryahay markii dambena wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii abaabulkii asarimta iyo alooski ka qayb qaatay ilaa qaaxu soo dhameeyey laba hal oo aada u wanaagsan buu lahaa nin dadka aada u xiriiriyaha dadka aada u xiriiriya nin dadka aada ugu samfalan uu lahaa waxaan ustaa bari buu ka furtay barigii la qaxay statistics dib uu hudheel ka sameystay meesha la xarshin malaha bilba mu wadin kiisoo galay waa hebel Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.